madaxweyne Erdogan mar uu ka hadlayay xaalka dalka Soomaaliya iyo weliba sida dalalka caalamka ay u hagreen dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yiri işte yıllardır Somali'nin terörden çektiği ortada. Yani Somali kendine gelemiyor. Bakın Somali'de dünyanın devlerinin büyükelçilik binası yok ya. Somaliya sanada badan waxay ahayd goob gabaad u hargagixisada balse maanta isbeddel ayaa ka muuqda dowladaha caalamka wax safaaradaha kuma lahan gudaha Soomaaliya balse annagu waxaan ku leenahay safaaradeena ugu weyn caalamka xiriirka aynu la leenahay Soomaalida waa mid aad u sareeya waana iska warheynaa waxaan rajaynaynaa in xiriirkaasi uu noqdo mid qoto dheer oo Soomaaliya iyo Turkiga ay wax badan ay kala faa'iidaan bal u fiirso Mareykanka iyo Ingiriiska safaaradahooda waxay ku yaalaan xayndaab ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho anagu teenu bartamaha magaalada ayay ku taalaa adeegyo ayay bixisaa waxaa taasi dheer garoonkaasi ay ku yaalaan safaaradahaasi anagu ayaa dhisnay kuwii dhisay waa ay mahadsan yihiin howlo kale oo wanaagsan waan wadnaa Soomaaliyana waa ay socon doontaa canımızın yanmadı kanımızın